halkan waxaan ka akhriyayaa awaamiirtii nala faray ee ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la faray ee guddidii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadinaysay heshiiska ku socota talisyada ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, buliiska, ciidanka qaranka, ilaalada xeebaha iyo qaybaha kale asluubta qaybaha kale kala duwan. Kow, in cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka, goobaha la wada dego iyo cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha la wada dego waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, hubkana kala wareegaan. Inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan laba beelood oo nabadgelyo daradu dhex martay waa nambar laba. Nambar tiriga, inay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadgelyada. Nambar afar, wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas-uulka iyo wakiilka ka yihiin qalqalgelinta nabadgelyada waa in ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Nambar faif, ciidamadu waa inay si joogto ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Nambar sigis, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalena hor timaada hub iyo awood ciidan waxay ciidamadu amar ku qabaan iyaga oo gudanaya waajibkooda ilaalinta nabadgelyada waxay amar ku qabaan oo ku haystaan inay si xooga kaga hortagaan wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas-uul ka tahay ciddii dembiga gashay ama beeshii ciidanka la dagaalantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.